badbaadadu waa xalka qof walba. Waxa aad ku samaysaa gudaha iyo dibaddaba dugsiga ayaa ka caawinaya dhammaan bulshadeenna inay caafimaad qabaan oo si ammaan ah wax u bartaan. SBB waxay dhiirigelinaysaa dhammaan ardayda iyo qoysaska inay ka caawiyaan ku haysta dugsiyadeennu inay furnaadaan iyagoo raacaya tilmaamahan. Ardayda K-12, shaqaalaha SBB iyo booqadayaashuba waa inay xirtaan waji dabool haddii mooyeen caafimaad ahaan looga dhaafay dugsiga iyo baska dhexdiisa labadaba ardayda. Birikey waxaa si xoogan loogu dhiirigelinayaa inay xirtaan daboolka wejiga haddii ay u hoggaansami karaan gud hagidda CDC. Ardayda, shaqaalaha iyo booqadayaashu waxaa laga filayaa inay soo qaataan weji daboolka mar walba oo suurtagal ah. Hase yeeshee, maaskarada ayaa loo heli doonaa qof kasta oo u baahan. SBB waxay ka shaqayn doontaa inay bixiso 3 foot ama in ka badan oo u dhexaysa ardayda dugsiga hoose element, halka ay suurtagal tahay iyo ugu yaraan 3 ilaa 6 foot. Ardayda dugsiga sare, dugsiyadu waxay xadidi doonaan isku darka ardayga maalinta oo dhan si loo yareeyo khatarta, loo yareeyo uu fiditaan ku leeyahay cudurku. Waa muhiim in la ogaado in duruufaha qaarkood u baahnan karaan xiriir dhow oo dhex mara ardayda iyo shaqaalaha. Fadlan kala hadal caruurtaada inay ka fogaadaan dadka kale si ay gacan uga geystaan yaraynta fiditaanka COVID-19. Qoysasku waa inay sameeyaan baaritaan caafimaad subax kasta ka hor intaanay u dirin ardaygooda iskuulka ama baska meeshu istaago. Shaqaalaha iskuulka ayaa sidoo kale la socon doona astaamaha maalinta ee dugsiga oo dhan. Calaamadaha COVID-19 ama COVID-ka waxaa kamid noqon kara qufac oo ku adkaada neefsashada, luminta dhadhanka ama urta, iyo calaamado kale. Haddii ilmahaagu soo bandhigo wax calaamadaha COVID-19 ah, ha u dirin dugsiga ama iskuulka. Maqnaanshaha riboot usoo sheeg dugsiga ilmahaaga, una soo gudbi warbixin nidaamka warbixinta ee COVID isla maalinta iyada tallaabooyinka soo socda. Waxaa si xoog leh lagugula talinayaa ardayda iyo shaqaalaha shaqsi ahaan wax u baranaya waxay helayaan imtixaanka COVID-19 27 mar. Qoysasku waxay ka heli karaan goobo tijaabo bilaash ah sbbs.org/reopen haddii aad leedahay wax calaamada COVID-19 ah, lagu hubiyo COVID-19 ama aad xiriir dhow la yeelato qof laga helay cudurkaas. Ha imaanin dugsiga. Safarka aan loo baahnayn waa mid aad u niyad jabsan. Haddii ay tahay inaad safarto, samee wax badbaadin kara naftaada iyo qoyskaaga ka hor intaadan go'aansan safarka. Wuxuu ku sii faafayaa meesha aad aadayso iyo intee in la'eg ayuu ugu faafayaa bulshada deegaankaas. Haddii adiga ama qof kale oo aad la socoto aad baad uga xanuunsan kartaa COVID-19, sidee u fudud ama u egtahay wuxuu ahaan doonaa inuu 6 cagood ama 6 tilaabo dadka u dhexeeyo. Haddii aad awoodi doontid in aad ka maqnaan karto iskuulka, shaqada, ama wax kale nashaadyada haddii aad bugto, waad ku mahadsan tahay sidaad u garatay qaybtaada si aad u ilaaliso iskuulka dhigta dugsiyada SBB.